dad badan ayaa ku xanuunsanaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kuwaas oo wax loo qabto laakiin sakariye jaanku uu ka duwan yahay wuxuu jiifaa isgooska lambar 4 waxaana u hoos yaala sida u jeedaan dirin ayaa hoos taala xafaayad ayaa u xiran xafaayada waxaa nolo sheegay dadka halkan jooga in shin bari ay u xiran tahay sidoo kalena turaaje ay u xiran tahay sidoo kale waxa dadka halkan jooga waxay inoo sheegeen marka halkan imaanay in haween rag ay ku keeneen halkan marka 8 saac maalinimo halkan lagu soo tuuray xaaladiisa waa kana aad ay u liidataa ma hadli karo laakiin hadalkiisu aad u yar maadaama uu xanuun zaid uu dareemayo wuxuu inoo sheegay in hooyadiisa iyo aabihiisa ay jiraan dalka Sacuudi Carabiya marka waxaan isku daynay inaan wareysano laakiin dadka halkan jooga ayaa u garaabaan sakariye jaango raashinkiisa ayay u keenaan laakiin xaalad caafimaad darro oo zaid ayaa haysata xanuun zaid ayuu dareemayaa marka dad badan ayaa dadkooda la tacaala isbitaalada magaalada Muqdisho macnaha xaaladooda caafimaad dibadda u qaada laakiin sakariye jaango uu ka duwan yahay dad badan ayaa halkan jooga oo u garaabaan oo raashin iyo waxyaabo kale oo u baahan yahay u keenaan laakiin xafaayadda shin bari ayay ugu jirtaa iyo turaajada markana waxaan u tagayaa mid ka mid ah haweenka ku nool halkan oo xaaladiisa caafimaad sakariye jaango ka warqabta tahay garaashkan darbigiisa uu yaalo waxaana noogu horeysay in la keeno meeshaan inuu yaalo meeshaan saake iyo xalay ayaa noogu horeysay isla markaasna waxay noo sheegeen dhalinyaro meeshaan hameer iyo maalin joogaan inuu ninka la keenay sabtidii dhaweyd dadkii keenana ay mooto ka dejiyeen kana tageen waa nin dhiban waa nin xafaayad u xiran tahay waa nin baraleysa waa nin cid u maqan aan la arag oo xag caafimaad iyo xag nololeed meel walba ka dhiban haddii xataa nafaqada dadku ay siiyaan wuxuu u dhiban yahay xag nadaafadeed iyo xag daawo intaba wax u samayn kara nama jiraan waxaa fiican in alle intii uu arxami karto oo maxaan ku yidhi xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa ay dhibayso inay asxaan u sameeyaan ninka loo soo gurmado qof kasta oo muslima xilba ka saaran annaga waxaan kari karnaa inaan wax siino laakiin wax badan inaan u qabanno ma kari karno ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay dad u naxariista inuu siiyo waan mahadsantihiin maasha allah wixii war aan ka hadli lahaa maamada ayaa ka hadashay waxaan rajaynayaa shacabka soomaaliyeed inay usoo gurmo doonaan ninkan masaakiinka meesha yaallo ilaahay ayaa nala soo kulmiyo dhallinyaradaanna meesha noogu imaatana way ku mahadsan tahay aniga nin shacabu ka mida Muqdisho ka shaqeeya bajaajle ayaan ahay waxaan ninkan meesha ku arkay saacidaada koowaadna waxaan jeclahay inaan bilaabo nin dhallinyaro ayaan ahay halka doolar u horreeya inaan dhiibaan jeclahay marka dadka soomaaliyeed waxaan anigana u rajaynaa inay ayagana ugu soo deeqaan ninkaas masaakiinka ah wixii ay u awoodaan ninkan bajaaja daraad keentay bajaaj guduudan nin dhallinyarta ka mid a aragtay arkay wuxuu yidhi ninkaana bajaaj lasoo dhigay deegaanka ka mid tahay nin baa ii yimid wuxuu yidhi ninkaana inta lasoo dhigay hadduu beri ku dhinto hebelow anagu mas-uul kama lihin saldhigga waa beri in laga riboot gareeyo waa ninkan yaa soo dhigay aan dhahay bajaajaa soo dhigtaa la dhahay marka ninkan nin aad u liito waay waxaa wax lagu siiyaa saddexda waqti dhallinyartan ayagaba waxba haysan iyo islaantan meeshaan degan iyo qofkii meeshaan soo mar uu fiiriyo xogta laga dhadhacsiiya unaanus dollar iyo hal dollar tuuro maqaayadaana haafaasta lagu soo qaadaa waa la siiyaa kaadadaa ka socto barles waa lugtisada halkaas dhigta ma soo qaadi karo marka sinis believin ishaa macalin soomaalida ishay wax ku aragtaa ninkan waa arkiteen waana arki doontiin ninkan waxa loo qabto jeedaan miskiinkan wax daryeela uu haysto maleh aniga waxaan ka mid ah dadkii goobjoogayaashaa ee u jeeday markii lasoo tuuraayo laba islaanaa soo tuurtay marka waa dareemi karnaa dhibka haysta qofaan saxarad iska qaadi karin raashiin cuni karin seexan karin in maanta annagoo islaam sheeganayno aan bartaas ku fiirsanno weliba dadkii dadka ugu naxariista badnaay oo dumara ay soo tuuraan marka soomaalida waxaan ka codsanayaa intii islaama in qofkaas miskiinka ah aan waxba qabsan karin in wax loo qabto ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi samada idinkaga naxariisanaya marka hore dhulka isaga soo naxariista haddaan isku naxariisan weyno wax noo qabsoo maayo ma leh marka dadka hadda aan wareysanay waa dadka sida dhow ula socda sakariye jaango halkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo mara iyo sidoo kale turkiga
marka xaaladiisa si dhow ayaa loola socdaa. Marka waxa lagu qaban la'yahay isla markaana wadadan ugu xanuunsanay ayaa la garan la'yahay maadaama qof aan hadli karin maadaama uu yahay. Marka haddii dadka isbitaalada aynu ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood oo xanuunsanay ay ku jiraan, kan wuxuu ku xanuunsanayaa wadada. Maxamed Bootaan Yuusuf, Bulsho TV, Muqdisho. Ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaaraya in ka badan intii uu gaarayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qayb ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga ku soo baxa adiga oon jihana u wicwicin dishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas. Mahadsanidiin.